madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullah farmaajo xasan cali qayre wax ka sokeeya oo xuquuqda naga maqan keenin kara ma jiraan dalka Soomaaliya ay ka mas'uul ka ah waxaan ka codsahay inaan meel kasta ay joogaan warka inay tixgeliyaan anigu joogna degmada Baraawe 5 sano iyo 5 bilood ayaan joognaa degmada Baraawe waxa naga maqan waxa kamid ah xuquuqda naga maqan raashin lacag intaas waa naga maqan yihiin 5 sano oo joognay waana soo mareen waxyaalo badan oo silciyaala waana soo mareen oo wax naga maqan ay ko jiro lacag ay naga muqta 9 bilood ay lacag naga maqneeday ayaan joognay waxa aan loo sabri karin oo magnaashada haday maqan yihiin meel kasta ay joogaan aad ku doodi karto waxa kamid ah oo raashinka la cunayo oo daruuri ah raashinkaas wuxuu naga maqan yahay 4 bilood 4 taas bilood oo naga maqan yahay intaas waxaan ku ruwaa silcaasan isaga nooleyn 4 bilood xuquuq mishaar noomaa raashin noomaa nag naftay mishaar kuma dhimmal laakiin olol faaruq adna baahan hamiiki waaki buur elo soo jiifay salaaso bil soo jalay garaanki buur elo nixeenji wayn maqaayada deen ku wayn 4 bilood xuquuq noomaa baas walba ma igaran laakiin raashinki uu la nikiray jido difaacadu kor mooy maany ku ahayn meel kala maray allahayn intan ciidan 2014 bisha 10 October baraakuun 4 iyo ahayd liti bilan soo jal 5 sano 4 bilood baraajin wasiir suudaan madaxweyne hal mar madaxweyne kooy laakiin baraal qabsan jir ilaa shirtuur wasiir ku xiyeen gaashaan ligi dubay nikoy walaa nisiman ila baas latan kamani amarkan guri lagadaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxaan u maleynaa rabaraa marka aan ama ciidanka aan dhib noo gooni yihiin oo dheer jira macna 5 sano oo aan baraawo joogno waxaan u maleynayaa 1 sano oo aan bari faysanayno 4 sano oo kale aan bari wax nooga yimaada oo ama gaariya ama saada ama wada ma aananaysan macna waxaan galeyna bad bari ismaanan aqaanin aan meeshaan hadda aan taaganahay oo xeebka oo aan taaganahay 4tan iyo 5 imaan ku tagayna oo dhigeynaya oo garafkayna oo dhacaankayna dhaawacoodii cid hadda wax u qabatay oo daawada mar qaar aan dhowri ku waayay qaar xibna hore ku jaban yihiin waa ayaan dawlad aan saakay macnaha waxaan isku qancinay dawladdeena iyo tabarteer iyo taalkeer inta uu leeyahay macnaha qof aan saakay uga daawayeen oo gooni ma aysan jirin 4ta walx 4 walxaato noo dheer oo saakay aan isla ciidanka waa uga duwantay jirta waa badan oo 4 sano oo nabi aanan isqaanin waxaan nasiib xumo ahaa intaas dheeriya ayadoo awal anaga mushaarkeena $100 ahay lama arag askari ka tirsan xoogga dalka oo wali ka cabanaya $100 iguma fulna ma aysan dhicin kama dhicin xoogga dalka $100 ah saaka dood ku jira oo laba askari oo umadna yahay barimo waardiyo midna uu yahay sugunta waardiyo inina waayo nina u hel waxay yireen waxa furumaha ku sugan waa siinay waana askari dowlo wixii kalena waa malaamili waxaan rabaa inay halkaas ka dheehdaan wixii ku qoran meeshaas oon anugu ahay oon ku cadahay oo labadooro Soomaaliya dhexdeer ku maqan anugu aan qaatay shahaadada waxaa la yiri waa malaamilay ummadii waan gashanay ninkan waxba qaadan waxaan ka codsanayaa in ay arintaas dib u fiiriyaan lacagtaas meesha ay martay iyo cidda ay siiyeen inay isweydiiyaan waxaana u sheegayaa muddo 48 saacadood haddii aynan kasoo jawaabin baahidan ciidamada haysa iyo duruufta 5 sano baraa waayaan wax ka qabtay iyo 2 bilood 4 bilood waa xuquuq la'aan daawo ma leh diyaarad ma leh markab ma leh intaas waa ku sabarsanayn qalajeen farmashiyaasha ka deynsanay marka waxaan rabaa anagu intaas aan soo dhabar adeegnay gabar ma kufsan taleefoon ma dhicin lacag qof kama baaran masaariif oo yar cid wax naga tabayso baraa u joogta mid nima ka mid lida qarafan halkaas la ruga hadii aan ambareysa tagno $100 qofooday gowracay may ka abadaana dawladda Soomaaliya ee koraya madaxweynaha Farmaajo oo kiiga Xasan Cali Qeyre oo guddoomiyaha baarlamaanka kiiga oo kiiga may la reen wasiirka gaashaandhiga oo taliyaha ciidanka kiiga oo abaanduuliyaha kiiga ka abadaan sababtoo ah may weelay degmada Baraawe may roogna 5 sano iyo 5 bilood ay roog anta ka hor maaratay anti 5 sano ka hor qaylimaha ku weerin walaa hadda qaylidan ku weertay may waha dawladdi 42 ka samay sheegasa media ka sheegasa anti uu mushaarkaana qaadan oo garaamkaana qaadan beena noo sheegtay garaamna ma qaadana mushaarna ma qaadan 4 bilood ana hadda kiilada 4 bilood ciidanku inta taan kulli lan hadda maaratay jabariis oo leen kariya jikiliga kariya majar